السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دابد يالكوس ودواد برامج كحوران سي ورارك سمالي دا وإذن كغا إمانا يور باهين دا سيدي حرون تهدا لحيا مقالة دا شوهر إي عاسمة دا دولد قبلات كير شبالة برامج كاد دورة برارك نخد وحا عديل سعوسي دوران قوازي وريا عثمان عبد زكا سومالي سيدو قد سقال حسن محمد سقال سيمن قد بدا اقطر كورونا ياد كو داون دون تان نوحا كمي دا وزهرة دا وحبارشد رشبالة او دا فورتي تحانك فزرق سديدات اي دوكسي قد لحيا deegaanada dawladda goboleedka Koonfur Galbeed oo lagu fadhiistay imtixaanaadka fasalka 8aad ee dugsiyada dhexe wadooyin muhiim ah oo dhisay dawladda Soomaaliya oo laga bilaabay dhankan iyo Galmudug iyo aroosyada baadiyaha ka dhaca oo la mid ah aroosyada ka dhaca magaalada fadlaasi iyo kuwa kale oo intaas ka faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan u diyaar garowga qodobadii aad maqasheen oo intaas ka baabsan ardayda dhigata fasalka 8aad ee dugsiyada dawladda goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta waxaa si rasmi ah ay u fadhiisteen imtixaanka fasalka 8aad ee shahaadiga warbixinta murtaas ee ku saabsan waxa ay soo koobaya Cumar Goox waxaa maanta si rasmi ah loo daahfuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka 8aad ee dugsiyada dhexe ee deegaanada dawladda goboleedka Hirshabeelle daahfurka imtixaankan oo ku dhawaad ay galayaan 3000 oo arday oo gabi ahaantood ka kala tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaana imtixaanka daafuray wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka Hirshabeelle wasiirka wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle Cabdullaahi Abuukar ayaa ka hadlay muhiimadda dawlad goboleedka Hirshabeelle uu leeyahay qaadista imtixaanaadka fasalka 8aad oo markii labaad ay qaadayso wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle wasaaradda waxbarashada dawlad goboleedka Hirshabeelle waxay farxad iyo bogaadin u ah in ay maanta furayso ama daafurayso imtixaankii 8aadka ee dugsiga dhexe annagu hadda joogno magaalada madaxda dawlad goboleed Hirshabeelle ee Jowhar ardayda imtixaan galaysana ay ku dhadhaw yihiin 3000 oo arday ee ka galeen imtixaankaasi dhamaan degmooyinka ku kooban yahay maamulka goboleedka Hirshabeelle waxaan u rajaynaynaa ardaydeena sanad dhan soo halgamayay ee soo dadaalayay macallimiintooda iyo maamulkooda iyo waalidkoodana waxa weyn ee garab taagnaayeen in Ilaahay subxanahu wa ta'ala u fudo imtixaanka maanta waxaan ku furaynaa halkaas imtixaanka Cumar Goox Warbaahinta City Jowhar waxaa maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lagu aasay Salaado Faarax oo ninkeedu uu ku dilay magaalada Muqdisho warbixintan waxaa Muqdisho inooga soo warinaya Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed Shaasha waa qabuuro ku yaalla degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxaa lagu aasayaa oo waqtigeedii uu soo idlaaday Salaado Faarax oo ka mid ahay dadka reer Muqdisho aabaheed oo di Faarax kaligeed ayuu ka dhalay wax gabar ah iyadana waxa ay dunida uga tagtay hal gabar xalay ayay ku geeriyootay sida la sheegay gacanta saygii iyada qabay oo aha macallin iskuul dad badan oo ka naxay geerida gabadhan ayaana qabrigeedii soo xaadiray qaar ka mid ah ehelada gabadhan iyo dadkii yaqiin ayaa ka warramaya dhacdadan argagax leh gabadha ayaa rabay inay ilaahay weynay ilaahay raajicun Salaado Faarax Cali Faarax ayaan le adeeran ahaa ilaahay hadaan u naxariisto kulay duunan lama joogayo kuluna sidaa qatul mooto inna matoofan ujurukum yawmal qiyaamati faman zuhziha an an-naar udkhila al-jannata faqad faaza wa mal hayatud dunya illa mataa al-ghurur marka naf wali way gariyoonaysa waxay dhacan way dhacan gabadha kulay adeeran nahay samari iman alaana siiyo hooshas way dhacday shalay gabadha dhacday xalay aan lagu soo wargelshay marka saakan shaqadii ayaan kasoo tagay duugti sidaas ayaan uga soo qayb galay waxaan soo halayshay geerin naxdin badan gabadhan eeda u ahay waa madi hal gabarna waa haysataa ninkeeda arxan la'aan u dilay fahantay dhowr biloodna way
colaada dhex taalay gabadha guriga noo joogtay gabar kala taleefan usoo dirtay gabadhii kala shir qooshay guriga ugu geysay si xun u dilay madaxana waa masaara uga dhudhuftay waa ceejiyey waa xirxiray iyadoo dhar la'aan banaanka run ahaantii geerida naxdinta leh waxaa maqalnay xalay maqribkii ka bacdi ilaa haddana qof xog rasmiya noo sheegta ma arga aniga waxaa ka mid ah dadka deegaanka qofba wuxuu doonoo kuu sheegaa marka ilaa hadda wax fadhiya yacni oo qaadan karna ilaa hadda qofba qaabkii ku dhimatay markaa horeysta qofba hadalka doono kuu sheegaa marka waxaa leeyahy walaashay gacan ka xaqdarna kula dadishay naxariistii jannaa allah siiyey oo tacsiyanaya anaga guryaheenaa ku jiro la'nahay caloosha dhanaa nuhuroobayso waxaa leela dilaa qof tiira buu dhimatay ma diidani laakiin qof silac loo dilay aad iyo aada ugu xunnahay waa waxaan ka xunnahay waxaan ku dhaha nin kasta waa hadlaa haddoo hadla ka bacdi afkaa loo buuxiyaa cadaala ma jirto qofti qof dishoo la dilaayo weli ma arkin waxaan ku dhaha taas aad iyo aada ugu qiiro ahaaso dowladda soomaaliyeed waxaa koosaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay waxaan dhan ay ka wada hadlaan cadaalana ma jirto cadaalada la soo istaajiyo qofta dhibta geysata la soo istaajiyo dowladda soomaaliyeed aad iyo aada ugu codsanaa guryaheenu waa ku jiri laanahay qofti beriga saas la yeelo oo walaashaa e oo gabar habaryar ah u tahay beri ma moogid adiin lagu yeelaayo war waxaana laga kacdoomo ha laga wada hadlo sharciga islaamka ma qabyo waxaan ku dhaha dowlad islaam ee haddee tahay dadka maxaan ku dhaha dadka wax geysanaayo ha la baadi koobo ha la keena dirka ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qofti qof disho waa in la dilaa waxaan ku dhaha nala goo dadka ha laga gooyo qof qof disha hadii la dili lahaay qof qof disha ma aan la arki lahaynin dhacdadan allah u naxariisto walaashaa dhihina dhacdadan waa dhacdo xanuun badan oo soo laaban doonin wallaahi bilaa aniga markii lii sheegay waa ka naxay inkastoo hadda kahor mar asiga u doodayna aa u tagna meesha aan tagnay oo eryadlaha iska fur oo dhahay iska furi maayo ama iyadeed dhimanayso amaana dhimana qof kale macrifanayso hore u dhahay shalay ayaa waxaa dhacday in la shirqoolay markii la shirqoolay ilmihii ay salaantay ilmihii ay guri joogeen ay salaantay gudaha gashay gudaha ma geesha wixii lagu sameeyey waa lagu sameeyey ninku waa soo baxay min maamada guri deganeedna waa maqneyd maamada guriga markay imaatay ilmihiyaa waxay leen hooyo habareea qaygeysay maamada guri ma gelina meesha islaanta tay askartii soo wacday askartii wilaashiiya idhida fureen gabadhii dhulka taalaa la arkay gabadha marka xoogaa nafiira ay ku jirtaa la isdhahaye istaal loola carar istaal markii loola carar waa nafbaxay gabadha waxaana ka ugu tacsiyeynayaa gabadheeda salaado ani faarax anigoo ah nimca cali sheekaal waxaan joognaa qabuuraha degmada daynile waxaa shalay galab ku dilay degmada wardhiigley saygeeda ee lagu magacaabo bashiir muddo dhowr bilood ee waxaa socday buuqoodii waxaa la sheegay in gabar xaafada degan ee wacday taleefanka wacday ee shirqooshay gabadhii markay guriga tagtana sidaas awgeeda loo dilay falka sida uu ku dhacay wiilah wax xaqiijin kara ma sheegi karno laakiin dhibaato weyn iyo silac ayaa ka muuqatay gabadha marka falka muqdisho waxaa kusoo badanaya tacadiga haweenka loo geysanayo dowladda soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in ay wax ka qabato tacadiga haweenka loo geysanayo mid la jarjaray mid la dilay mid digsii sabeed lagu riday mid inta la xoogay la kufsaday dowladda soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay tacadigan haweenka lagu hayo ee wax ka qabato ninka dilina macalin iskuul u ahay xaafadan iskuulkan tadaag wadhigda iskuul ka dhigaaye iskuulkan tadaag macalinka ah in waa la yaabay arrin waxaa waaba ilaa hadda aanan naxsanaya ya wanaagii meesha ninkii markaa aragno fadhiga ugu kici jirna amaandar badagowey ah taasa la yaabna noqota arrin foolxun ahaa arrin la feli waaba nin dhan oo macalin iskuulka ahaye oo wanaag lagu yaqaanay amaanta waxaa loo yahay gacan ku dhiigdo hal raadi gabadha walaalkeeda ahay adeerkii a dhalay ayadana waa maxaa la dhahay salaad faarax cali faarax kolley in yacni gacan ka xaq daran ee dishi waa loo jeedaa ya falkani shalay uu dhacay fal xumoona ahaay waxaan intaas kadib codsanaynaa in cadaalad ay hesho walaashayna wax kale hadda leenah ma jirto asalaamu calaykum inkastoo uu alle ku cilmi badan yahay wixii u dhexeeyay marxuumad salaado faarax iyo saygeeda haddana waxaa lagu warramayaa inuu jiray khilaaf muddo dheer soo jiitamayay oo labadooda u dhexeeyey
وحنا ugu dambeyn la sheegay in khilaafkaasi ay ku sababsatay gacantiisa Cabdi Shakur Shaashaa warbaahinta City Muqdisho Mahasan Shaashaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa laga daafuray mashruuc lagu dhisayo wadooyinka qaar ee isku xira Galmudug warbixin umurtaasi ku saabsan saaxiib wadani hayno soo koobto Wadadan oo ah wado isku xirta magaalooyinka Ceelguul iyo Gaalgacyo ayaa laga bilaabi doonaa mashruuc dhismaha wadooyinka ah ee dhawaan wasaaradda howlaha guud ay geysay maamulkaasi waxana kormeer ku tagay xubno ka kala socda labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug agaasimiyaal ka socda wasaaradda howlaha guud ee dubuulista xukuumadda federaalka Soomaaliya xubnaha ayaa dhinaca kale kormeer ku tagay wadada xiriirisa magaalooyinka Ceelguul iyo Hobyo taasi oo si isku kaashi ah ay u dhisan shacabka degan magaalooyinkaasi Ahmed Diblaawe Cashir wasiirka wasaaradda howlaha guud ee maamulka Galmudug ayaa u mahadceliyay waxa uuna sheegay in mashruucani uu yahay mashruucii ugu weynaa ee bulsho ee laga bilaabo maamulkaasi Galmudug waxaan uga mahadcelinaynaa wasaaradda federaalka howlaha guud inay aqbaleen codsiyadeenii ahaa in wadada la iswaafajiyo oo tayadeeda iyo quality-geeda kor loo qaado maanta halkan ay ka eclaameeyeen oo ka sheegeen iyo dadaalada ay u galeen aad aan ula socdo taasoo keentay in waxyaabo yaryar oo mararka qaarkood waxba la bedelaa markii la waska taqaanaan dib u dhacyo yaryar laakiin maanta aan taaganahay meelaha ugu dambeeyay loona socdo in la calaameeyo meesha daraasadda ugu dambeysa qiimeynta laga bilaabayo waxaan rabaa inaan fariin u diro gobay waxaad tihiin gob aad iyo aad u mahadsan tihiin shaqo weyn aad qabateen dhammaan qurba joogta gob iyo dadka deegaanka hawsha aad qabateen hawl la soo koobi kara ma aha Sahra Cabdi Xuseen warbaahinta City maamulka Koonfur Galbeed oo ka mid ah maamulada ka jira dalka ayaa laga daahfuray imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe fasalka 8aad waxaana ka qayb galay daahfurka imtixaanaadka wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulkaasi warbixintan Sigriyo Cismaan Cabdi oo garabkayga midiga hayno si dheereeyo waxaa si rasmi ah maanta loogu daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka 8aad dugsiga dhexe deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya mas-uuliyiinta waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka qayb galay daafurka imtixaankan oo ay galayeen ku dhawaad 2000 oo arday kor u dhaafaysa waxaana daafuray kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya maxamed yuusuf ayaa sheegay in imtixaankan markii hore ay qaadi jireen daladaha waxbarashada haddase wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay la wareegtay waxaana uu ardayda kaalimaha sare ka gasha uu u ballan qaaday inay deeq waxbarasho ka heli doonaan wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya Koonfur Galbeed u fadhiisanaysa waxa weeye 7350 ishan arday run ahaantii imtixaankan wuxuu ka dhacayaa degmooyin fara badan oo Koonfur Galbeed ka mid ah 14 degmo oo Koonfur Galbeed ka mid ah 15 degmo Koonfur Galbeed ka mid ah ilaa iyo deegaanka Ceelasha Biyaha ayuu imtixaankan ka dhacayaa ilaahay ayaa noo suurtageliyay run ahaantii ardada waxaan u rajaynayaa guul iyo in mataqaanaa kaalin fiican mugleh ay ka keenaan imtixaankan walaalayaal saa wada ogtihiin imtixaankan waa imtixaankii labaad oo wasaaradda waxbarashada dowlad goboleed Koonfur Galbeed qaadayso imtixaankan markii hore waxaa qaadi jiray fasalka 8aad daladaha waxbarashada oo meel fiican dalka soo gaarsiiyay waxbarashada dalka ilaa haatan aynu ku sugannahay laakiin sanadkii ugu horeeyay sanadkii hore ayaanu bilaawnay inaan wasaaradda waxbarashada qaado maxamed nuur macalin kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed soomaaliya ayaa ugu mahadceliyay wasaaradda waxbarashada dowladda soomaaliya iyo midda maamulka koonfur galbeed soomaaliya dadaalada ay ku bixinayaan sidii sare loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada dalka eed iyada farxad weyn ninka atay inuu geeko una qayb galna xafladan oo laga daahfuray imtixaanaadka fasalka 8aad oo lagu qabaday dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed ilaa 15 degmo lagu qabaday eed iyada aan ka faraxsanna marka xafladaas wal daahfuri anuuna daahfurni oo gudoonkii Koonfur Galbeed kumid aha ya daahfuri Sakriye Cuswaan Cabdi warbaahinta City wali waxaan ku guda jirnaa wararka imtixaanaadka waxaan maanta si rasmi ah ugu furmay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 8aad
taasii ku saabsan sagaal siman ha ino soo koobto. Waxa si rasmi ah maanta loo daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 8aad ee dugsiyada dhexe ee deegaanada dowlad goboleedka Jubaland. Waxaana daahfuray wasiirka wasaaradda waxbarashada Jubaland, Cabdinaasir Seere Almaax. Mas'uuliyiinta waxbarashada maamulka Jubaland ayaa ka qayb galay daahfurka imtixaankan oo ay galayaan ardayda deegaanada iyo degmooyinka Jubaland. Agaasimaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jubaland, Axmed Cusmaan, ayaa ku dhawaaqay tirada ardayda ah ee imtixaanaadka gobolada iyo degmooyinka maamulkaasi Jubaland ka galaya. Waa sanadkii shanaad oo imtixaanka fasalka 8aad aan sameyneyno si guul aan ugu soo dhammaanayo. Sanadkan 2,810 arday ayaa inoo fariisanayso, 1,698 waa gabdho, waa wiilal 1,212 waa gabdho. Imtixaanka waxaa lagu sameyn doonaa 18 xarumood, wuxuu ka dhici doonaa 441 fasal, waxaa ilaalin doona 179 ilaaliyaal, 18 kormeere iyo 18 kormeer ku-xigeenyaal. Askarta ilaalinaysa ilaa 100 ayay dhan tahay. Dhammaan fasallada imtixaanka ee 441 Jubaland dhan meel bay ku taalo, waxaa loo dhameystiray agabkii imtixaanka lagu sameyn kari lahaa waa u diyaar. Wuxuu ka dhacayaa gobolka Gado, Ceelwaaq, Baladxaawo, Doolow, Luuq, Garbahaarey, Buur Dhuubo iyo Baar Dheere. Jubada hoos wuxuu ka dhacayaa Kismaayo oo 5 xarumood ah, Dhoobley, Afmadow, Badhaadhen wuxuu ka dhacayaa Kudhaa oo doon aan u raacin imtixaanka. Dhammaan imtixaanka si nabadla ay ku gaaray meel walbo, ardaydan waa u diyaar. Kaararkooda saaka waa lada fiiriyey, ilaaliyaashi waa u diyaar inay imtixaanka qaadaan. Waxaan u rajaynayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee reer Jubaland guul inay imtixaanka ugu soo dhamaato. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubaland, Cabdinaasir Seere Almaax, ayaa dhankiisa sheegay in muhiim ay tahay inay ardayda gutaan waajibaadka ah ilaalinta waqtiga imtixaanka ay ku galayaan. Waa farxad runtii da'yar oo Jubaland maanta aan u furayno dugsigii 8aad wax soo baratay oo tiradoodu inta la sheegay runtii aad u fara badan yahay barbadan u yahay. Innagoo mushkiladda ka jirtay waddankeenna iyo burburkii from Doolow ilaa halkan in maanta laga wada gelayo dugsigii 8aad oo manhajkiisi uu midaysan yahay oo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jubaland ay hoos tagayaan ee maamulayaan, runtii waa guul weeye, arrin fiican weeye. Waad ogtihiin waddankeenna mushkiladduu soo maray iyo kala qaybsanaantii xagga waxbarashada dhibka dhacay keliya ma aha in dadku inay islaayeen, xagga waxbarashada dhib baa gaadhay. Dugsi kasta waxaa jiri jirtay hadda xilli dhow mu'asa gooniya oo wixiisi gooni u hayso, imtixaanaadkiisi iyo manhajkiisi ay gooni yihiin iyo shahaadooyinkiisi baa jiri jirtay. Maantaasoo kasoo gudubnay waa alxamdulilahi rabbil caalamiin. Kor baan sii socon doonaa ardadan iyo macalimiintii wax soo barteen oo mahadcelinaynaa, iyo runtii wasaaradda waxbarashada oo waasiimo ugu horreeya oo runtii qayb in ka soo qaatay halkana soo gaadhsiiyey. Waxaan rajaynaynaa inaad ku guulaysan doontaan imtixaanka, waayo jubbada hoose gobollada Soomaaliya meelo xagga waxbarashada ugu fiican bay ahaan jirtay marka dib loo fiiriyo. Sagal Siman Xasan Maxamed, warbaahinta City. Weli waxaad la socotaan barnaamijka xuraansiga wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya warbaahinta City xarunteeda dhexe ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Deegaanada Soomaaliland oo ay ka socoto tirinta codbixinta ayaa laga dhowr sugayaa natiijooyinka ka soo baxa, waxaana laga soo saaray amro ku aadan dhanka natiijooyinkaasi. Warbixintan Cumar Guuxayno si faahfaahiyo. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland ayaa amro ka soo saaray natiijooyinka labada sugayo ee doorashooyinka Soomaaliland, kuwaasi oo ah golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada oo kaliya ay ka harsan tahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Maxamed Cabdi Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland, ayaa sheegay in marka ay soo baxaan natiijooyinkaasi aan la ogoleyn dabaaldegyada waaweyn ee waddooyinka la dhexmarayo, kuwaasi oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa qalqalgelinaya amniga sida uu sheegay. Dhinaca kalena wasiirka ayaa musharrixiinta faray inaysan ku dhaqaaqin fal ka baxsan nabadgelyada xisbiyada, ayuuna sidaasi oo kale faray inay ka fogaadaan waxyaabaha nabadgelyo daro keeni kara. Sidaa darteed waxaan la doonayaa oo shirkan sharciyeed maanta u qabanay wasaaradda daakhiliga, ciidamada booliska iyo ciidamada kaleba iyadoo kaashanaya, inaan la ogolaanaynin
marka natiijooyinku ay soo baxdo kow dabaaldeg dariiqyada la wareego oo gabadhi lagu wareego waa mamnuuc waxay tilmaan waxaana loo qaadanayaa in ay yahay nabadgelyo daro waa laba waxaa mamnuuc ah oo mararka qaarkood la isticmaalay xilligii doorashada lagu ololaha lagu jirayna la isticmaalay rashka noocan waaweyna sida blue leerka ka ciidamadu ridaan oo kale ah oo qarax sameeya oo khasaarana keena kaasna waa mamnuuc musharixiinta waxaa loo ogol yahay dad islaamana waynu nahay dee waa la guulaystay dee alla barya waa maxaan ku dhahday shareecada ku xunaha samaynina wax nabadgelyadeedna ku xunaha samaynina wax raggii doorashada ka qayb galay damqanaha samaynina wax bulshada nabadgelyo darro wax u eg iyo wax u eg sameeyana ha samaynina inahaas aan soo jeedinay in maxaan ku dhahdaayay ay noqonayaan nabadgelyo darro keeni karayaan maxaan ku dhahdaayay ayaa mamnuuca waxaan jecel lahay oon ka codsanayaa axsaabta madaxda axsaabta qaranka inay u gudbiyaan xildhibaanada xisbiyadooda ka tirsan hadduu u cid yahay iyo hadduu kulmiyo yahay iyo hadduu u wadan yahay in lagu noqo xeerarka dalka wax kastoo nabadgelyo darrada keeni karaya ama dhaawacayana inaan la samaynin. Cumar Guux, warbaahinta City. Mahadsanid Cumar Guux. Arashada ka dhacaya baadiyaha ayaa waxay la mid noqdeen kuwa ka dhacaya magaalada. Warbixin murtaasi ku saabsan Cabdishakuur Shaashaha inoo soo koobo. Adigo animan sayidu dafaraha kulay adiga ina tahay ka qaadista heesaan music lahayn marka laga reebo sacab iyo durbaano la tumo gole rag iyo dumar ay isugu yimaadeen oo uu ka jira gaaf ama xaflad aroos waa dhaqan sii suulaya oo u baahan dabaqabad axdigana ha fududayne axdigana ha fududayn sida mageyareeryaad ama ila biyalaho ikudiyo hulaacmaaray halkani waa deegaanka xamur oo hoostaga degmada garowe ee gobolka nugaal waxaana ka jirtaa xafladda caruus iyo caruusad iscalmaday oo loo tumayo martida goobtana waa rag iyo dumar is-sheeke yaqaan waxaana soconayaa caweys baashaal iyo qaadista heese qalalan daydayiyo subagii dhitadii u taallo dhalin warad joogto dhaantada ciyaara dhammaan laysu tumayo ayaaniga dhigante naftaa kula dhacayse dharaartii la joogaba waan kugu dhadhabayaa hayga dheera dhabtaysaar hayga dheera dhinacaysaar dharaartii la joogaba waan kugu dhadhabayaa hayga dheera dhabtaysaar hayga dheera webigan isitee iyolyaalaya xaggaygu wadaa webigan isitee iyolyaalaya xaggaygu wadaa weydiiyo weydiiyo wadwa loo dhashee wax ka daran biyuhu miya wale ragga oo keliya kama heesaan ee gabdhaha qudhooda waxa ay leeyihiin kuwa heesaa Yeah, we got it.
دهيان مركز قرحون تهي قرطة درتا قلن شيء قدايان مركز قدر سوء قيمة ويا شيخ الله عنايان مركز قدر سوء قيمة ويا شيخ الله عنايان غرنا إيجا قوصائي مقالن تدواد ذاكو قنقل هيقو غرارين إيجا قوصائي مقالن تدواد ذاكو قنقل مرك قار وحد عيسى إنو قفكو سوقبتو أو كاعد صدو إنا تهستو دبعن فقاري أياد جوكتا لما ميت أمبانا كوفران إنا تأذيقا هستو أما إنا سوقبتو قفك لأو كوفرتا يا هرتك بدأي فران إفن تانوينو آدم البرادر ما قاني اسم ما قاني داوين يسوك يا ألف كايا يا ذا قران يسوك يا ألف كايا يا ذا قران يسوح الله بلا ومن بركة الله يسوك يا الإسلام كوب الدارية عمر برنا يا الله بسك الله inkasta oo dhaqamo badan oo Soomaalida lahayd ay suuleen hadana waxaad moodaa in wali dabaqabad ay leeyihiin in badan oo iyaga kamida su'aashu waxay tahay dhaqankii miyiga ee suulay sabab ma u tahay in reer miyigi uu magaalada ku soo batay Cabdi Shukur Shaashaa warbaahinta City ina tumal noqoto Soomaaliya gudaheeda waxa ay ka tahay wax ceeb ah balse warbixintani waxa ay ka hadlaysaa qiyamka alle qofka uu ka dhigay tumal warbixintani Abuukar Cali Xadaabe Abuukar Yare ayaa ino si dheereynaya tumista iyo shiilista biraha iyadoo la adeegsanayo dab ama dube waa mid ka mid ah waxyaabihii laga dhaxlay Nabiyullaahi Daa'uud (alayhi salaam) dunida tagtay marka aan joogno ruuxaan tumaya birta waa xirfad leh waddankiisa ugu fadhiya qiimo weyn ammaan ayaana loogu daraa lacagaha looga iibsado waxa uu farsameeyo balse Soomaaliya marka la joogo waa xirfad leh la isku liido oo kii ku shaqaysanayayna loogu yeero magacyo aan u qalmin laguna sundo mid aan gayaan u ahayn gabdhaha dhigiisa محمد سيد علي وحو كمد يهي حرفت ليدا كوشا خيستا برتميدا ايد ديگان سادا مغالا دا جوهر وحا نو سي جوغتا او فرسميا دوكسود سوحون جلمدو خاندوين ايو دامان اغبكا ما عونتا ايلو استعمالو عونتادا ايو عبيدا ايكا سميسان معدانتا ايو وحيابا هلا هالمالا والله ايمدان هاد تيمور فضلو سمينا جنبسكا والله هذا ناقب عصمي ناقت عصمي أدواء بس كما قلت طيب تمون كنا عصمي تنا مدة تمون كنا واتنا مدة مفضوة واحد وحب مبت مبت جو كتبه تنا وقت يجي كذا أوراشي كل وكرسنا يا مك سمي ربابة إذا نوح في عم مبت جو كتب مركز سمي أو تكود عشت ولواتكم صدمكم بيكود عيان والله هذا دكسي أدواء كنا عصمي دولة لسك بخسنا دولة كسيان ساري nagaad oo sameey shan kuna iska soo ogalaatin dabcan waxa uu gaanshaan u noqday qoysas badan oo dan yar ah oo laantiisa in suuragal lahayn inay cunto karsadaan xeytood yaani marka aan ku leeyahay laantiisa waxa nolo jeeda bal ka waran hadii uu jiro qoys reer Jowhar ah oo digsigi uu ka duleeshmay digsi ay wax ku karsadaan aanay haysan lacag ay ku soo iibsadaan aysan haysanin balse yahay Maxamed Siid Cali oo ku farsameeya dugsuuda duleeshantay shan kun lix kun ilaa iyo toban kun oo shilin Soomaali ah jawaabta waa tila haysa oo isaga ayay u keeni doonaan waxaana uu xalin doonaa caqabadii digsi la'aan ee ka tagneyd xaafadda isagoo adeegsanaya xirfadii Nabiyullaahi Daa'uud (alayhi salaam) محمد إنو فرسما يخان يهي وحا أدير إنو يهي غنعصده كغنعصده إسلا لابها نو ديبو سمايو وحاو نراديا ماعون هلاو ديو داتكي لها إسكان عين
dib ayuu noo farsameeyaa waxaana uu ka iibiyaa iyagoo ka wanaagsan sidii hore ee dadka danyarta ah ee aan awoodin iibsiga alaabaha cusub haa ilaa iibiyada ilaa dhulkaas alaabtan ii waxaan la qaadanayay maacuunta digsiida iyo waxyaalaha soo baqiyaan sameynayna meelahaas baan sii dhiibaynaa dadka baadiyada meelahaas kale sii joogtaan usii geersiinaa maadaama waa fasaada oo dhaceen oo afarta koono oo biyo oo qabsaday wixii oo dhan hadda nooma soo galaan wallaahi hadda waxa hadda aniga oo shacab aan u sameynayno beledka shacab sooma galoowo maadaama waqtigii hore shacabku soo galayay shaqada waa kala socotay hadda sidii hore maba ahabo wax walba waa ku iska sameynaynaa waxna iga qaadanaya male wallaahi suuqa shaqla'aana ka dhacday wixii hadda oo meelaha laga soo qaado intaa sameysid wax qaya gadanayo male dadkii adiga waa iska xoogsanaynaa ade ilmaha aan gurigooda caanooda u helaynaa wallaahi intaas adiga intaas maalmood intaasoo waxa adiga fasaadan micnaha dadkii ay usoo gudboona maana fasaad dadkii intii oo fasaad jir lahayn dadkii waana soo gali lahayn maho dad baad maba hayna maxaa dadkii aan u shaqaynaynaa dabeecadda sanaas agabkani aad ku shaqaysin xaggee udiga yimaada wallaahi agabkan hadda fasaadan waxaan intay dhicinna xamar aan ka keensanay xamar markaan ka keensanay ilaahay kuma darnaade wixiina hadwaaba naga sii dhammaadeen mo wax hadda luu shaqeeyaaba leem xirfadleyda soomaalida ee ku shaqeeya daruufahan cakiran ee ka jira dalkeena waxay mudan yihiin ammaan iyo abaaluhayn waxaanse ku bedelnay taasi in badan oo inaga naga mid ah inaan ku aflagaadeenno xirfaddii uu ilaahay siiyey abuukar cali cadaabe abuukar yare warbaahinta city aad aad umahadsan tahay abuukar yare barnaamijka xoraansiga wararka soomaalida aad kala socoteen warbaahinta city waa nagaytaa barnaamijka waxaa si wada jir idinkula socodsiinaya anigoo ah sagal siman xasan maxamed iyo sikriye cusmaan cabdi saki soomaali barnaamijka waxaa soo saaray cumar guux dhanka kaamirada waxaa naga qaabeynaya yuusuf abubakar ibraahim intaynu kaga kulmayno barnaamijkan kiisa xigana isma dhaafno.